بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدك أغوص وقدك أغوغ الله صعف جرق على الرعية وحن آدي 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 آنو بغادين يا قسياشا SSC يو وحوي محاقرة حوغقا وحوي هيل والال وحن آدي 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 آن مقرن السام حاكرة أرهجين يا مانتا إني تهاي مالنتي لصواف جاري لها وحوي أرقق حصادة أسنم لوغونا قلي لها قدكا وحوي محاكرة أي مقرن السام حاكرة كلو ما كلو انتان إقوش عده هل كلو قنن وحوي قدكا أغوغا لصواف جاري قال الرعيضة مانتا كبعدي ما أقبل إنو إن شاء الله بدم الله الكريم إن مردن بيلي يراهضو وحوي ويسود دولين هل كاسال لغا سود دولي إيغا سود دولي إن شاء الله waxaan rajaynayaa maanta inay tahay maalintii ay la soo afgooyin lahaa cadawga geesiyaasha waxa way maxaa ku raaday gobnimo doonka ah ee waxa way difaacaya sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed iyo midnimada umada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta guusha idinka leh waxa way ninkii dhoof ku yimay gaarido dhibaysa ee waxa way insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wararka ina soo gaaraya aad bay runtii maxaa ku raaday waa la jabiyay maalin walbana way jabaan laakiin waxa weeye waxa wada wadkooda galay oo de waxa weeye maxaa ku raaday wadkood waa magaranaysa naf go'aysa lama baajin karo marka nimankaasi waxa weeye wadkooda wada wiilashaas muuse maxaa ku raaday shaydaan waxa weeye wiilashaas inuu ku khamaaro ayaa muuse dhigicab ayaa waxa weeye maxaa ku raaday uu go'aansaday marka waxaan leeyahay geesiyaasha gobnimadoonka ee difaacaya midnimada umada Soomaaliyeed sharafta umada Soomaaliyeed karaamada umada Soomaaliyeed waa in la soo afjaraa waa in la soo afjaraa waa inay noqotaa maanta maalintii ugu dambeysay in badan baad abiseen in badan baad tiraahdeen waxa weeye dhulkiina maxaa ku raada in badan baad waxa weeye u dulqaadateen waxa weeye waxaan rajaynayaa maanta inay noqoto maalintii ugu dambeysay hadii Alla yari balanteenuna waa godka ay ku dhuuntaan in loogu galo la soo afjaro waxaad ogtihiin walaalayaal dagaal kale inuu ka socdo magaalada Garoowe maanta kama socdo laakiin duulaan waxa weeye mashquulin ah oo waxa weeye laba geesood ah ayay maxaa ku raada soo qaadeen kooxda qowlaysatada ee xamar joogta iyo kuwa argaysan jooga iyo kuwa jabuunta jooga ilaahayna waa fashiliyay oo shacabka reer Garoowe waad aragteen shacabka reer Puntland waad aragteen way diideen wayna ka hor yimaadeen dhaqankii iyo culimadii iyo waxgaradkii iyo nigarboodkii oo dhan waa laga hor yimi marka waa naflacaari waxay isleeyihiin waxay isleeyihiin oo ay muuse uu doonaya inuu ku qanciyo waxa weeye dadka waxa weeye maxaa ku raa shacabka ee la majara habaabiyey ee beenta laga dhaadhiciyey ee la yiri dowlad baa tihiin wax dowlad la yiraahdaa ma jirto waxa weeye koox qowlaysata oo diin laawayaala oo dhaqan laawayaala waan ilaahay oqoon oo diin magaranaysa lahayn oo dadnimo lahayn oo damiir lahayn weeye inta magaranaysa maxaa ku raaday ee muuse ka amar qaadata shacabka waxa weeye maxaa ku raaday sharafta leh ee waxa weeye maxaa ku raaday inta wax garanaysa waxa weeye way ka soo horjeedaa waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim geesiyaal waxaa la idinka doonayaa inaad soo afgoysaan maanta inaad maanta soo afjirtaan oo maalin dambe aanan maqal waxa weeye maxaa ku raaday waxa soo duulay waxa weeye maxaa ku raaday SNM baa soo duushay oo duulaan soo qaaday bil waxaan ka codsanayaa wax allaale wixii ku baxayaaba ku baxeen in allaale intii ku dhimanaysaaba ku dhimato 5,000 oo wiil haday dhimanayso 5,000 oo wiil haday dhimanayso waa in la soo afjaraa dagaalka dagaalka waa in la soo afjaraa oo mar dambe aanan maqal goocada ciidan jooga goocada ay ku jiraan maanta waxaad ka badan tihiin maxaa ku raaday 20 kun maxaa ku raaday 30 kun waad gaaraysaan ciidanka meesha jooga waxaan idin leeyahay waxa 5,000 ha ku dhimato 5,000 ha ku dhimato laakiin waa inaan maxaa ku raaday maanta go'aankaasi soo afgaa insha Allah bin Ilaahi Kariim ilaahay saasaan ku rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isgarab taaga midnimada isgarab taaga maxaa ku raaday difaaca waxa weeye sharafta iyo maxaa ku raaday waxa weeye karaamada umada Soomaaliyeed diidan kala goynta umada Soomaaliyeed waxa weeye waxaan leeyahay magaalooyinka kale ee ay degaan waxa weeye maxaa ku raaday dadka reer SSC wada musantiin waxaan ma garanayo sababtu waxay tahay kaca oo waxa weeye banaanka u soo baxa oo ku dhawaaqa waxa weeye maxaa ku raaday dareenkiina muujiya oo tusa dunida oo tusa waxa weeye Ismaaciil Cuur Margeelle oo tusa Xasan Sheekh
او بناك او صباحا او مجرن سبعك تاجرة او دي رجالية جسيا شايدين دي مانايا نفطو نفطو دايدين نفطو دايدين هورايا يا محاكولا داي مانو البيدين دي مانايا ايدين دا وعمايا ومحاكولا بناك او صباحا او دريكي نو موشيا او همباليايا او مجرن سبعكولا داي اسكرب تاجا ادي ادوان سلامايا وحن سوينا ان شاء الله بدم الله كريم جب جبدا جلبت جوش عدى او حرم سوينا ان شاء الله بدم الله كريم الينا وحن كبريا إنه إلهي أقبله آدي أدبان السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.